عشان نجحنا وبرارني نسيبكم بالشو وعنادي بشي نبداي أغسطو أغسطو بشان أسناي أغسطو ها بشي نصبكاي أغسطو بشي نعتر ماي أغسطو نظامكو صح ماي أغسطو نفقة بدني أغسطو ويار نوتو أغسطو أستاذي تشغني أغسطو قلبي نجحنا وبرارنا نسيبكو بشو وعنا غي بشي نبداي أغسطو أغسطو بشان نسناي أغسطو ها بشي نصبكاي أغسطو بشي نعتر ماي أغسطو نظامكو صح ماي أغسطو مفاقة بدني أغسطو ويار نوتو أغسطو أستاذي تشغني أغسطو قلبي عشان نجحنا وبرارني نسيبكو بشو وعنا غي بشي نبداي أغسطو أغسطو بشان نسناي أغسطو ها بشي نصبكاي أغسطو بشي نعتر ماي أغسطو نظامكو صح ماي أغسطو مفاقة بدني أغسطو ويار نوتو أغسطو أستاذي تشغلي أغسطو قلبي بسم الله الرحمن الرحيم. مدحويني هوري بنتلان دكتور عبد الولي مدحويني كحوينكي هوري دكتور محمد علي جاقاب وزير رضا يحلبان ندا جلمدو يوفدي قال الصعودة wasiirada iyo xildhibaanada Puntland maamulka gobolka iyo degmada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug marti sharafta kale ee kala duwan ee kasoo qayb galay kulankan dhalinyarada haweenka saxaafadda fanaaniinta bambeyda ubaxa Puntland iyo cid walba maanta joogo isimadu ugu mudan yihiin inta caawa nagala joogta dhammaantiin waa salaamantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii farxad gaara ayay ii tahay in maanta lagu qabto xafladdan magaalada Gaalkacyo oo taariikh weyn ku leh aasaasintii Puntland waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadda iyo Soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta kowda Agoosto oo ah maalin Soomaaliyeed maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawac u gaaray 90kii soo kabashadeedii dowladdaasoo runtii aasaaskeedii ay noqotay qureed u noqotay yigsiga maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo leeyahay waxaan rabaa inta aanan hadalkayga sii gelin maadaama dadkii soo joogay mucaasho geelle iyo gaagaab wax badan oo taariikhda ka sheegeen khaasatan uu gaagaab xusay xaaladii lagu jiray xilligaasanu nin dhalinyaraa baan ergada ka mid ahaa marka waxaan rabaa saddex qof inaan xuso anaan aad u xusuusnahay waxaan aad u xasuusanahay noloshii adkayd ninkii qaybta weyn ka soo qaatay oo muusadiibay la oran jiray oo makhaayad ku lahaa waxaan rabaa abwaanad la yidhaahdo xalima Puntland oo door weyn ku lahayd inay qabsoonto Puntland iyo waxaan rabaa jaamac geliyay wasa door ku lahaa saddexdaas qof marka laga tago istimadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kale saddexdaas runtii baraarujinta iyo noloshii dadka qayb weyn bay ku lahaayeen markaa intaas inaan anna xusuusayo ku daraan rabay markaa intaa ka tago dabcan maanta 2020 ka soo wareegtay inay Puntland ay aasaasaan dadkii hormuudku ahaa dadka reer Puntland ee gartay inay samaystaan nidaam maamul
dadkooda ay ku kala hagaan oo danahooda ay uga shaqeeyaan oo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda ay ku taabageliyaan sidoo kale ay ku baadigoobaan Soomaalida inteeda kale oo ay gacan ka geystaan sidii Soomaaliya ay u soo kaban lahayd. Runtii waa taariikh in lagu celceliyo u baahan, waa taariikh laga dheehanayo hoggaanka iyo shacabka reer Puntland waxa ay doonayaan oo ah Soomaali isku duuban, Soomaali xasiloon, Soomaali horumarsan, Soomaali dimuqraadiya iyo Soomaali federaal ah. Doonistooda ayay mar walba ku celcelinayaan, waana mid ay u arkaan inay wadan daawad u tahay. Ciddii markaas dood ka qabto intaas inay fiicnaynna waxay jecel yihiin inay dood furan la yeeshaan. Waxaan uga mahad celinayaa kelmadihii firqi oo galmudug oo iyadoo marmar dood ka qabi jirta federaalka inay maanta nala difaacayso. Puntland waxaad ogtihiin galmudug markay qaybta mudug keliya ahayd, Puntland way garab istaagtay, waxbay ka dhistay, dhaqaalay ku bixisay, mar walbana way garab taagnaan jirtay. Haddoo ay galmudug dhammaystiran tahayna sidii way u garab taagan tahay, waxayna jeceshahay inay horumarto oo meel gaarto. Galmudug Puntland marka la yidhaahdo waa mataanteedii maslaxad gaara ka dhexaysa magaalay wada degan yihiin. Waxaan rabnaa inaan nabad iyo degenaansho iyo wax wada qabsi aan ku wada noolaano, iyadoo cid walba degaankeeda maamulkeeda mas-uul ka ah. Laakiin waxaan rabnaa qolo walba inay degaankeeda mas-uul ka noqoto, iyagu iskaalmaystaan, danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasilaan. Intii aan annagoo keligeen ay soo marnay waa huba annagoo wada jirna, haddaan Soomaali u istaagna inay wax badan qabsoomi doonaan, annagoo kaashanayna dowladaha kaleeto ee xubnaha ku ah dowladda federaalka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin runtii loo dabaaldegayo, loo damaashaadayo, khaasatan da'yarta soo koraysa inay mar walba dareemaan in ay dowladoodu iyo waxay soo martay ay la socdaan si ay ugu barbaaraan inay iyaguna noqdaan kuwii biri ka sii shaqayn lahaa siday dowladdaas u horumari lahayd. Dabcan muddada 22 sano ee lasoo maray caqabado badan oo kala duwan baa lasoo maray oo noocyo kala duwan leh. Madaxweyne walba oo soo maray duruuftiisa gaarka ah haysatay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dowladda shacabka Puntland oo ah mar walba inay hore u socdaan oo dib u socon ayaa waxaa saacidaysay caqabadahaas madaxdiis kala duwaneed ee soo martay inay mar walba ka gudbaan. Runtii caqabadihii ugu darnaa waxay soo qabsadeen Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ah madaxweynihii ugu horreeyey oo dhidibada u aasay, oo caqabadihii badnaa ee hadda laga sheekeeyey wajahay. Waxaan Ilaahay mahadiisa inuu caqabadahaas intuu dhaafiyey weliba aragtidii Puntland xaqiijiyey oo Soomaali doonay oo villa Soomaaliya mar labaad in madaxweyne Soomaaliyeed uu ku fariisto dhaliyey muddo dheer kadib. Hoggaankii Puntland oo isimo iyo siyaasiyiin iyo aqoonyahan iyo waxgarad iyo haween iyo dhalinyaro lahaa wixii ay soo qabteen dadka maanta jooga hiil waxay ugu tari karaan inay waddadii ay jeexayeen ay sii hayaan oo ay sii hirgeliyaan intii hadba karaankooda. Dowladda Puntland ee maanta jirta runtii caqabadaha haysta waa ay ka duwanaayeen caqabadihii kuwii hore haystay. Waxay isugu jiraan caqabado gudaha ah iyo caqabado maamulka Puntland ka baxsan. Caqabadaha gudaha oo haystay waxaa ugu muhiimsanaa iyadoo marxalado badan dadka Puntland wixii ay doonayeen ay ugu horeyso inay dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan helaan, in ay dowladdan laga sugaayo caqabadaas inay ka gudubto. Tallaabada ugu horeysa oo gundhiga u ahaa dowladdan hadda aan madaxda ka ahay oo ka go'an waxa weeye inay la helo nidaam dimuqraadiya oo xisaab badan oo la doorto oo madaxda soo socota ay sidaa ku soo baxdo.
sida loo helo oo doorasho loo dareereeyo waxay u baahan tahay amniga sidaan uga shaqayn jirnay hore in wax la ka bedelno. Amnigeenna marka hore wuxuu ku wajahnaa cadow meelo mucayana jooga, laakiin dadka intiisa kale nabad bay ku wada noolaayeen. Laakiin hadda cadowgaas waa ka duwanaan doonaa markii tartan iyo asxaab furan iyo dagaalo kasta laga codaynayo. Wuxuu u baahan yahay nidaam iyo xasilooni ka duwan tii hore, iyo ciidan ka tayo fiican oo ka tababar fiican kii hore, oo inta badan bulsho meel badan isugu timid la macaamili doona. Taasa iyadana waxay saldhig u tahay inaan diiradda saarno dib u habaynta ciidamada ee aan waqtiga badan gelinayno, oo aan rajaynayno meelaha ugu dambeeya oo hadda loo joogo ay ka mid tahay gobolka Mudug, oo duruuftiisa gaarka lahaa oo muddo dheer saldhig u ahaa ilaalinta nidaamka Puntland nabaddeeda iyo xasiloonideeda. Waxaan rajaynaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland inay maantan u diyaar garoobaan weji cusub inay galaan. Isbeddelka ciidan ee la wado ee tayeynta iyo tababarka iyo nidaamka la wado waa mid xirfadooda kor loogu qaadayo si ay marxaladda cusub ugu diyaar garoobaan. Waxaan ka rajaynayaa, sida madaxweynihii hore uu sheegay, in gacan weyn laga geysto qodobkaas oo runti qodob muhiima. Waxaa Puntland ka socda horumaro kala duwan oo dhinaca jidadka ah muddada u dambeeyey. Waxaa socda horumarka ku saabsan dhinaca garacad iyo tuurdibi, waxaa socda horumar ku saabsan xagga waxbarashada, waxaa socda horumar ku saabsan dhinaca caafimaadka, waxaa socda horumaro dowladda iyo shacabka iyo dadka deeqbixiyaashaaba iska kaashanayaan oo la dhihi karo waa nidaam runtii haddii ay wax kaga dagan karaan dagaalada kale iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka, waa nidaamka Puntland maanta ay marayso oo 22 sano ay meel maanta la tiigsan kara ay soo gaartay. Waxaan rabaa halkudhigga Puntland ee ah horumar dhaqaale iyo horumar dimuqraadiyadeed oo saldhiggiisu amni iyo xasilooni yahay inay bulshada Puntland meel kasta ay joogtaba ay ka shaqayso oo gacanta isu qabsato oo horumarkaa laga shaqeeyo. Waxaa kaloo Puntland iyadana qorshaheeda koowaad ah in ay taabo geliso nidaamka iyo wada noolaanshaha galmudug ee bilowga ah oo muddada soo socday. Safarkaygii dhuusamareeb ilaa gaalkacay wuxuu astaan u ahaa inaan nabaddaas didbada u aasno oo ay dib dambe u noqonay. Waxaan rajaynayaa annaga iyo galmudug oo isku duuban hal cadow oo keliya noo soo harayo waa cadowga shabaabka marka mudug la joogo. Cadowga shabaabka, sida uu Fuqi sheegay, ayaan ku raacsanahay. Waxaa la rabaa maraaxishii lasoo dhaafay ee gobolka Mudug ay ku sugnay inay ka gudubto oo marxalad sax ah oo ay sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii lagu yaqaanay lasoo noqonayaan, oo magaaladooda iyo caruurtooda iyo haweenkooda iyo dadkooda ayan cabsi dambe ku noolaan, oo sidaanoo kale saacadahay rabaan halka ugu caweeyaan dhinaca galmudug ugu caweeyaan, dadku isku socdo, dad walaala oo gacmaha haysaystay noqdaan, cid ku dhex jirtaana aysan jirin oo maaragtay nabadooda ay hor istaagto. Intaa markaan uga baxo arrimaha Puntland iyo galmudug, dabcan dowladaha xubnaha ka ah ma jiri karaan haddaan dowlad dhexe oo federaala aysan jirin. Dowladda federaalka jiritaankeeda wuxuu muhiim u yahay dowlad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, oo adduunka wax la qaybsata, oo sumcad leh, oo deegaanka Soomaaliyeed oo dhan sistem isku mida ku maamusha. Runtii dowladda federaalka waqti badan baa la geliyey, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. Waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxaya. Sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku garaarabto ay tahay waxa weeye, ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan. Puntland 22 sano waxay ku jirtay dastuurkeeday ixtiraamtay. Muddo xileed kasta markuu yimaado madaxweyne kasta waa yaqaanaa, dadkiisana waa yaqaanaa bannaankaas iska dhiga. Doorashaa la galaa, ciddii ku guulaysataa si sharafa loogu wareejiyaa. Wax dib u dhaca ma leh, meeshii waa laga ambaqaada. Subaxdii anigu aan maalintan tartanka ku guulaystay anoona hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay. Wax iska dhimay ma leh, dagaal walba dadkii joogay waa shaqaynayay,
كي عبد الله نسيت أسوكله هاي فرو نسيت أسوكله عند والبو سو مرتبة حسيت أسوكله هاي وحنوبة عنا هي دولة الصومالية إن احترام تود دستور معلمي يقدم به وحا السعودة حد قدوبية دستور دورة كوه هران وشاكي مرة بينا نقول نقول كوه هدو عصبو حاكمي دا حكومة دي دعلي سيدة سرع الدرادة الورق دي سيدة سرع الدرادة رئيس الوزارة هدي جوه وحلك كسي هاي وضدكو إنها كفيرين هايين وحي كده الصدق وحال ورنجي الإسلامتي وحالت وقوين إن الآن دل علمي كده الصدق هذا وحي صحيحين ها أريج الجرسورك وها قرب آد مهيم وها دول بسك الصومالي وها يد الصدحات أساس قوى ولي الشرعية ولي وكبرن دوله هاي أد محكمة الدستور جها سير زرع دربا لومري يوان أوده هنين الصحيحان وبريقان النبي كي قيلية وبرشني ريت كي قيلية وعلو بشكتي وحن لا هاي دولة الصومالية أنا ما نهاية مدحوين محمد عبد الله فرماجو أرنده هكذب تونا دل كان هذا صو كمان يا دبدم بيان لوجو علم كلا إرنو طلب كاس لقدم مهمة أرنت قصة بس خيرات وقصة بس بدرالك إيه اللي يعني هو كتفهم عالم ده لو حاول شو يعني هنتير دكت الصوماليون يجسكو هاي عندي قلت يدا مسؤولك بنتي لان هرو شابتي حير كاس كما حير قاس كما ترسل قدقى الأشياء عندكم الدرسل دولة هذا صدح لبلاد وأفرد بلاد وهردنا شروع قاس حتى الدولة الرسمية رئيس الوزارة صح حتى يسوق عضا حتى هؤلاء سيرسكم شغولي أما رئيس الوزارة هذا أسوأ مقع عاري حكومة ديسو مدحلات خيار ودمان وحلاقة رأى ذلك إلى الدور الشقلية وحكلاته إلى وقت كله ميان لقى مرة أرنت هذا الوافرين عدوا عن ربينا الدولة فدرالكا ودرو انتاس وحن رجينا يا يدنا إن شركي لوسا مرهب يوم بلسنا يدنا إن سيدة دو قبصونا ودتك الصومالي يدولد الصومالي حكومة دها دولة حبناها كا يسوي مادان ونيات صحة للي مادو أيارتي هوريتو وحن اللي يدولد بها فتقني لكن مركان دولد فدرال كحساب دم بولتي دونا نيدو ناقي إيه هو أيارتي هوريتو سيدة ولا بغمان والله حساب تما يا دل كان السحة يا للرواء إن دنيه سل الله وهذا شقيه عد مرتي وأعمله دولة وربوح الرواء بريره دين ديمته وحدت كدلت وجرت إليه كهذا شو والرجيرة يا الصومالي اسكتوا بن ومرحلة ده كي جدوا تين لهم وحنكون سوق جبت جبينا يا باق عن درا يا دك الصومالي ملك السيجوران والرجيرة يو إن أي دل كور أمحان دنيه سل كشقيان ظروفها أذك سو جهنا أي ميت كان نقوله بنت الله نهدان ناي دردارك استمدا أو محمد شروع إسلام جرات كه محمد علم شروع وهل كه يجي سو جهني دردارك يسمع مش قينا يا إنا مشروع سو ماري نور با دلها ركش قينا إنا أدب رنا وأنا نور با دغار موجنا وحن رجينا لكن وحي خلط كوع الصومالي ده يبدو جلام بين عقها للنار بعدنا أنا وأنت احترامي وحن رجينا إن أنت أنا رجعته هذا الكير وحو كل عدية ووحدس والصومالي مدرسن والصومالي ديمقراطية والصومالي فدرالة والصومالي دنيا هذا كتشتت وحن آدي آل وجود ما هتعلنا يا مرلبادي مصدحات وفديك قلم دكيمة وزيرك وقارنا وزير هذا كلاته ورمتي ورشاقين آد أبالاران إيه كالسوني بس موقنايسا رمتي إنه يتابق شيء آنكا ورشاقيني وحانكو فرحسنا هاي مقالدة قالك عيو مرارك الدربي أولا إيمان ايو إيه الوشيد آنكا ورمرسن كاقو رحبدا فرينتي دودن بيسا وحان ودريا
deegaanka gaalkacyo meelaha ay iska galaan galmudug iyo Puntland guryaha duduusan dadkii lahaa dhista colaadda ma jirto xaafadda garsoor iyo xaafadda ka soo horjeeda dadkii lahaa haddii dibadda jooga haddii dhulka jooga waa in dhistaa waa inaysan noqon meel tuugada ku dhuubato balaayada laga soo abaabulo sawaabka guriga noqoto galmudug waxaan rajaynayaa nimankii reer gaalkacyoodo xamar aaday wasoo noqdo dalkiina dhista idinkana axmed sadwaashe wuxuu waa soo noqonaynaa waxaa rabaa guryihii la dhiso magaaladii la qurxiyo nabadgelyadii laga wada shaqeeyo waxaa inoo ballana dalkan oo qurux badan inaan isugu soo noqono kulamada dambe aad baan u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen waan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu